kulanti wanaagsan dhamaantiin ku soo dhawaada barnaamijka harda ayo taana todobaadla waa idin soo gudbisay warbaahinta dalka ruuhaane waxa jira beef kula wadaago dalanteed runmoodo daqariyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira harda halkan taariyaasha dulucda huban waxaan uga hadlalaa dawlad gudiska doorashooyinka dadweyne saamee halka siyaasadeed ee haweenka guurka degdeg ah ee gabdhaha daayirta iyo gabadhfalada tacadiyo ku dhaca haweenka haweenku hadaan la iska indhatireen ama aan la xaqireyn waa laf dhabartii bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland waxaynu ognahay haweenku inay hayaan door badan oo markii ninka rag ah hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo qoodinta u keeno haduuba u keeno haweenku waxay hayaan barbaarintii tarbiyeyntii imkam soo gelintii runtii idan jir muddo dheer ba waxa uu qareemaysay in haweenka cod la siiyo barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada u soo nooleeyeen oo haddana intaana haween hal door isu keeneen oo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo faraxsanahay mowduuc waliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin waxaan qabaa in mowduucda noocaan ka hadalkooda marka la badiyo mar dhalkuna iska imaanayo qof iyo cod wax ku noqon karna qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan aan xoojino tan labaad waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud inaan isku xirnaano dadaalno dhaqaalo u samaysano raggu mar horey dadaalaane aan dadaalno tan saddexaad oo ugu muhiimsan dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno saan uga mid noqon lahayn oan uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno gabadheena naga dhaxasho Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kala soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka u soo dhigaan caqabada labaad waxa weeye ma haysan agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bas inay ka shaqeeyaan tan saddexaadna waxa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeena ah waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna madaxweynow gabdhaha gooni ka dhig gabdhaha kuwootadooda soddonka haddaadan siinayn qabiil naga madax banaysi madaxweynaha waa ka codsanaynaa mudane saciid cabdulaahi dani waa madaxweynaheenna maanta wax kale oday mahay oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo ilaahay baa qadara inuu noogu heeliyo wagaag intiina dhegaysatay toddobaadada aynu soo dhaafnay barnaamijka harda waxaanu xoogga ku saarnay arrimaha siyaasadda doorashooyinka iyo dadaalada haweenka ee xagga saamihelka toddobaadkana waxaanu ku bilaabaynaa arrimaha xuquuqda haweenka sida tacadiyada ku dhaca haweenka meelaha ay ka dhacaan tallaabooyinka ka hortag ee la qaado kufsiga gudniinka dhaawaca badan ee halisyad dhaliya ee gabdhaha daayirta lagu sameeyay arrimo kale bese intaynaan arrinkaasi toos u bilaabin aan ku horeeyo hadaljeedin kooban waa gudoomiyaha ururka haweenka khaatumo saharakiin cabdixirse oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha shirkii ardaa ee haweenka kana dhacay gaalkacyo kaasoo looga dooday arrimaha dumarka saharakiin hadaljeedinteedan waxay xoogga ku saaraysaa arrimo door ah oo quseeya xiriirka dhow ee labada gobol walaal ahaanta bulsho ee iskarabsiga hore soo jireenka waa dadka reer sool amaba khaatumo iyo kuwa gobolka mudugga Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa salaam ya gabdhaha sharafta leh halkan fadhiya anaga gaalkacay abaal gaaran u hayna hadar reer qaatuma nahay magaaladii dhalinyarada magaalada calafka magaalada ciidanka wiilasha wax kasta magaalada magaalo taariikh gaar ah u leh reer qaatumo magaalada oodkaca magaalada anaga taariikh bay noo gashay 2000 sabaaydar waa u baahneen waa la cunayaa cuntada waa loo baahnaa laakiin dhiig iyo naf iyo wax walba loo horay waa kaftan markaasi sabaaydu waa kaftan meesha rag baa maraayay ciidan iyo calaf iyo wax walba leh dhiiggooda u huray runtii oo aad iyo aad ma aragtay dagaalkii qayb wan uga ahaa reer gaalkacay abaal gaaran u hayna hadaanu reer qaatumo aad bay u maasan yihiin magaalada waa magaalo sideedaba xadaarad leh isdhexgalka hadda walaashii caasha ay ka sheekeynaysay bulsho isku dhex jirta oo ma aragtay reer walba leh qabiil walba leh marka gaalkacay runtii waa magaalo ku suntan soomaalinimada iyo isdhexgalka bulshada aad baan gaalkacay runtii aniga sahar ahaan u jeclahay 2019 markii ugu horreysay aan imid
waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay halkan fadhido Samsam oo runtii niyad jab ku soo yara dhacay. Haddana berigi aan dadkii aanu soo saarnay ahayd Ilaahay qeyr ha siiyay oo runtii aad u shaqeynaysay xilmaanintii ugu horeeyay iyo gabdhihii ugu badnaa ee beriga soo baxay magaalada kaliya 5 gabdhood baan nooga soo baxay. Runtii waa soo shaqeynaynaa, haddana waa shaqeynaynaa, waan garab taagnaa gabdhaha. Barnaamijyada gabdhaha lagu wacyigelinayo lagu horumarina waa jeclaynaa ka soo qayb galo. Walaashay shukr baa isoo casuuntay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka mudug oo runtii ayadana ay tahay halgamaa soo shaqeeyay oo loo soo shaqeeyay waqtigan wasiir ku-xigeenka ahaa iyo hadda welina la shaqeynaysa meel kastoo gabar loogu qaad maarka loogu qaadimaayo ama loogu maarta qareemaya inaan taagan ahaan jeclahay. Runtii aniga titil malihi gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabdhahan u shaqeeya, horumarkoodana ka shaqeeya. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maaragtay anaga hadda reer qaadum dad curtaraanu nahay, bulsho dhibaato soo gaaray, burbur soo gaaray, waa la socotay waxyaalihii la soo maray. Gabdhihii waa darban yihiin, erayga darbasho waa erey reer xamara, waa diyaarsan yihiin weeyaan. Waxaan u diyaarsanahay inaanu maaragtay istaagno oo maaragtay deegaankeena horumarsano oo maaragtay u shaqeyno dhalinyaradeena iyo caruurteena iyo waayeelkeena. Aanu runtii aanu anagu manihin u rahawen kaliya, waxaana hooyooyin u gurmada deegaankooda inay ka shaqeeyaan. Magaaladan Gaalkacyo, magaaladan Gaalkacyo iyo dhammaan magaalooyinka Puntland iyo magaalooyinka Soomaaliyeedna waxaan uga baahanahay garab. Wayna garab istaageen, haddana wayna garab istaagi doonaan. Halkaas baan uga baxay arrinkii qaatumo. Haddaan kusoo noqdo doorashooyinki ayaan jeedo weyto, aniga waxaan u qaabilsanaa gobolka mudug ee xisbigii Sincad. Runtii daruufo badan iyo dhibaato badan waa la soo maray. Xisbi wuxuu ahaa mucaarid ah, laakiin wuxuu ahaa kii ugu gabdhaha badnaa ee soo baxa, gabdhihii ugu badnaa Sincad ay kasoo baxeen. Taasna ugu faanay anaana ka shaqeynayay, waxaana mar kasta aan ku dadaaleynaa anaga inay gabdho helno. Awoodda gabdhaha aniga waan aaminsanahay, gabar baa wax bedeli karta. Gabdhaha runtii sidai walaashay shukur sheegtay, ma aha maaragtay inay ama wax qiyaanaan ama wax isdaba mariyaan ama corruption-ka ay sameeyaan. Gabdhaha mar kasta waxay diyaar u yihiin, u heegan yihiin inay bulshadooda horumariyaan, dhaqaalahooda inay iyaga siiyaan, ay ku horumariyaan. Gabdhaha soo maray siyaasadda ama guddoomiye ururaha ahaadaan ama wax kale ahaaday, waad ka garanaysaa nolosha ayagoo soo shaqeeyay oo soo halgamay bay weli waxaa laga yaabaa noloshooda inay tahay meeshii maalintii ay shaqada bilaabayeen ama wasiirka noqonaya ama guddoomiyaha noqonaya ay weli ay taagan yihiin, ay waxba dhicin. Halka ninka wasiirka ah oo guryad isanahayo oo maaragtay markuu siyaasadda soo galaba uu maaragtay ka shaqeysanayo. Anaga farqigaasaa noo dhexaysa. Waa noo farxad inaanu hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ay ka fikiraan dadkooda ay maaragtay damac kaga jiro, kaga jiro maaragtay la xajeclo, jecel inay horumariyaan. Barnaamijyadan loogu qareemayo Cabdifitaax Warkaa walaalkii uu wado, waxaan jeclaan lahaa in la sii badiyo, gabdhaha la baraaruji, gabdhaha ay iscanaantaan, su-aalo badan la isweydiiyo. Waa siyaasadda waa ku yarnahay, qareenka anaga inaan isu qareyno ama loo qareyno waa ku yarnahay. Tusaale ahaan, hadda aniga wiil walaalkay hadduu sharaxan yahay, gabarna saaxiibnana sharaxanta walaalkay u qareemiya, sababtoo ah de waa walaalkay. Waxyaalahaas oo kale inaan ka foojigaano walaalihiin inaan dhan noo qareema, saaxiibadeena, wiilasha dariskeena ah, mid walba uu noogu qareemo inaanu siyaasadda qayb ku lahaano oo miiska aan fariisano looga talinaayo laga hagaayo dalka. Marka waa barnaamij wanaagsan ee wiilasha soo qaban qaabiyo Cabdifitaax kamid yahay. Inkastoo Cabdifitaax wax yar aan ku dhaliilahay oo ah caashada markuu u yeerayay titelkeeda uma yarna maamo ugu yeeray magacaydaas ama maamooyinka iyo hooyooyinka aan dab wadaan naga daaya oo titel baan leenahay, titelkayga noogu yeeray. Titel bay caasha leedahay, waa hooyo soo shaqeysay, waa gabadh soo shaqeysay. In magaceeda lagu sharfo, titelkeeda lagu sharfo waa jeclaan lahaa, oo gabar kasta loogu sharfo. Waxyaalaha ay xoogaa liidmada ay ragga nagu hayaan waa maamo, qof kasta maamo, war maamo kuumin Cabdifitaax walaalkeen baa tahay, waa nala shaqeynaysa, waana kaa guddoomineynaa. Intaas waa kaftan. Marka waa mahadsantihiin mar kale shaqada halkaa ka socota Cabdifitaax, dadaalka walaal halkaa ka sii wad. Gabdhaha walaalahay shuhri iyo caasha iyo dhammaan Samsam iyo dee wajiyada qurux badan wasaaradda haweenka oo halkan ay fadhiyaan, runtii waa u mahadinayaa. Reer mudugo tusaale nootiin halka hooshkooda, anaga reer qaatuba hadaan reer mudugo ku daynaa, aad u mahadsantihiin. Haddaba intaasi kadib aan gudagallo hadal wadaaga la xiriira arrimaha haweenka, annagoo qaybtan ku koobaynaa wasaaradda haweenka ee Puntland, xafiiskeeda gobolka mudug, iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha haweenka gobolka mudug ee Puntland, si ay u muujiyaan arrimaha ay ka xog hayaan ee dhibaha ku dhaca haweenka ama tacadiyada. Waxaan rabaa qaybtii kale dabcan barnaamijkeena inaan gudagallo oo ku saabsan arrimihii tacadiyada haweenka oo kusuu ka mid yahay guurka degdeg ah ka mid yahay oo kan qasabka ku jiro oo barnaamijka FGM ka la yiraahdo oo dabcan marka hadda laga hadlo la yiraahdo roolkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waxaan rabaa qolada wasaaradda inaan ku bilaabo anigoo dabcan rabaa inaan guddoonka ururka iyo dabcan dadkii xoogaalka ahaa iyo GCPD aan siiyo iyagana, laakiin wasaaradda inaan ku bilaabo waxay diiwaan geliseen sanadka kan hadda ah iyo kii ka horreeyay wixii la xiriiray oo Gaalkacyo barkeen joogno kale wixii la mid ah. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago tacadiyada ka dhanka ah haweenka ama tacadiyada loo geysto haweenka. Inta badan ereyga tacadi si fiican baa u naqaanaa. Ereyga tacadi wuxuu noqday erey runtii aad loo hadalhayo.
تعديه بدن باجرة تعديه ذا مركي مركا لجوبو وحالوك لقيبيا دور نوع كو تعدي وحانا قنكرا قرونك فرعونيقا تعدي ام FGM كتعدي بونا قنكرا قولك خسبكا يو حالو يقان يشيك كوبسي إن قبلي لكوبسدو كلية انتهاس مركا وانتا اقوى وين مركا وحانا قنكرا توكالي إن وحالو يقان دادكي انت بدن مقعيو ايسان كو هبوانين لو بحيو وقفكاسو وانت بدن مقع لوغيارة ان هبوانين لوغيارة تعدي وين مركا هدان دول استاغو تعدي ذا يا سببا محاسبة محاسي حل لغا غاري غاري قول كمودوك تعدية بدن باجرة مرهي قودهان لغا فيري قول كمودوك عن كلنا نايرونتي وميال علاليات مركا علاد وحي قيبك قالتا انو تعدية دي سيادو سيدو كلا وحا جرة من دوريها ورونتي قيب وانكا انو تعدية قبتو مغالا قالك عيو من دورية لغمه سمية لكن والا سوقليا ماندوريها استدك استعماله وحي مركز سمين كران تعدي إنه قفكي كدعوه أما تعدي قبلي لو قيستو سيدو كلا واحد تلقو نينك فرعوني قاورنتي هادا انت بدن سيدة برقوعية وحا لقبتا وعي قلنا ترابدن أو FGM كاه رنتي مدو قاد او ترابدن باوحا لغا سميني تبابرا أما وعي قلنا لغا سميني FGM كا الآن كان واحد مودا المسلم ولد دبر قوين أي سانتي سيولي هرتي مركا بنين كفرعوني أو دريني كرنا دباتوي وكل أشياء متعدد وقف وكنا قنكره أنت مركا اللي جي ماذا كوسارة هان محي قبض هاي محي ستعدي وحلو يقانو هرت جود هان قبل كمود هواينك وحاول حسار مسارة هواينك مسارة هواينك وحي قبض هاي كيس بدن كيس هذا الحالي أو هذا مسك سعر كل حالي أنت بقى مركا واحد شرا كوا بدن أو الحالي بربلو إلى برنامج sababtu ah kiiska marka qabatid waxa ugu weyn oo kiis loo qabtaa waa cadaalad qofka inaa lacagsiisid waxa loo yaqaan inaad qofkii maskax ama maadhay u sameysid qofkii inaad mataqaan sheeg marka ugu horeysa bad dajisid runtii waa waxyaalinta yar laakiin waxa ugu dambeeya ama qodobka ugu weyn loo soo qaadan karo waxay tahay ina cadaalad qofkii u helo sababtu ah qofkii markuu tacadi ku dhaco hadii qofkii kiiska geystay aan cadaalada la marsiinin لكن udeegankii uu joogo qofkii dibanaha marnaba kuma noolaan karo wax loo yaqaan farxad sababtoo ah qofkii tacadiga u geystay ba halka maraya salaahan gabadha markii la kufsado hadii ninkii kufsaday uu deegan ku nool yahay oo aan la qaban kuma soo dhirin karto inay wax loo yaqaan gabadhii ay hortagto cadaalad raasato inta badan marka waxa jira ayada cadaalada la maray kiis maxkamada yaala oo odayaashu leexiyaan markaan leeyahay inta badan markaan odayaasha soo qaadanayo ma aha inaan dhaliilayo ayaga oo si gooni u dhaliilayo laakiin waxaa jira gabadha qoyskeeda family ahaan markiiskii maxkamadda la keeno oo kiiskii la xalinayo oo kiiskii xataa oo maxkamadda soo gaaro in odayaashii gabadha ay dhahaan kiiskan dadkii dhibanaya dadkii anaga dhibta noo geystay anaga wixii la xalisanay kiiska falaha ka qaada qofkii markuu wuxuu ku qasban yahay inu kiiska faraha ka baxo marka taas waxaan rabaa inaan hal jano ka soo jeediyo oo ah dhanka dawladda halkaas waxa u maleysa inay powerkeedu halka daciif ka yahay sababtoo ah hadii ay sameeyso xeer adag oo ah hadii kiiska oo maxkamadda soo gaaro ama kiiska oo cadaaladda waxa loo yaqaan la horkeeno in oday intuu ka dab yimaado kiiskaas uu dhaho anaa kiiska xaliyay oo waxaan ku xaliyay intaqaan sheeg ee arimbeeda ku xaliyay in odayga dambiile uu yahay ama qareerka ay dambiile yihiin oo laftirkooda sharciga la tiigsado marka dawladduna waxa loo yaqaan ayadaa baawarka iska leh dadka soomaalida waxay inta badan la dhahaa soomaalida muxshata way baqdaa marka haddii xeerar adag la sameeyo oo runtii xeerarkaasna la dilo dhaqan geliyo waxaan u malaynayaa in halkaas horta kaas uu yaraanayo waxaa jira marka ka wasaarad ahaan kiis badan xalinay oo ilaa cadaalad aan ku xalinay xataa kuwa waxaa loo yaqaan ii sheeg kufsadayaalaha oo lexdhexiray oo toban sano xarig loo gooyey toban sano u yar inta kufsiga ah waxaan rabaa marka waxyaalaha marka sababa tacadiyada sababa tacadiyada marna gabadhu qofku asagaa sababsada marna bulshada u sababtaa qofku markuu asaga sababsanayo waxa weeye gabar ahaan tacadi buu ku dhici karaa waxaan waa qadar alla waa qoraal rabbi laakiin waxaa loo baahan yahay qoraalkaas
ربي با اسكله وو دعي لكن غبره هويدا صاحب لا نقو غبدو حدي والدك صاحب لا نقتو او هو صاحب لا نقتو او وحيالها بنانك كسو غاريا اي كلا تشتو والد كلا تشتو انت وحا متقايش انت بدا يلانيا دباتوينك كدلن كرا مركا gudahan ee inta ku soo gabagabeynaya ama san tahay dabcan xilibaanka uu soo laabanayo gudoomiyahan rabaa inaan shukr ku laabtaan rabaa ee dabcan xafiiskooda iyo xogaha hayaan arimahan dabcan la xiriira waxa runtii door gaar ah ii leh ee waan rabaa arinta guurka degdeg waxa ilaahay gabdhaha yaraan baa lagu gursadaa qoysas badan oo burburana waxa kamida bisaylaanta qoyska markii dadku dhalinyaro yar yihiin oo dabcan dad yar yar oo aan meexaan weyn gaarin oo gabadha ama guur degdeg gashaan wiilasha laftigood way galaan dabcan guurri laakiin gabdhaha laga hadlaya marka gudoomiyaha soo dhaweynaya wixii xogta la xiriira arrimaha dabcan taadiyada waqtigeena waxaan rabnaa inaynu hadii lahayno inaan ku dheereyn mayo laakiin qof wax sharaxaya ciidina ka joojin mayso waxa laalay xog lahayo waa noo muhiim bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan limitka saxda ah oo la diiwaan geliyay sanadkan waxa laga rabay wasaaradda haweenka inay soo bandhigto oo ay sheegaan maandaha kiisaska saxda ah maadaama ayagu ay involved ku yihiin marka wasaaradda reportkaas u deenina waxaan leeyahay guurka iyo tacadigu waa laba qaybood tacdiyada bulshada ku dhaca waxay ku dhacaan rag iyo haween buu ku dhacaan sanadahan waliba intaan xogogaal u ahay kiisaska gobolkan ka dhacay wiilal yaryar oo la farxumeeyey iyo haween la kufsaday way isugu jireen farxumeen keliya maaha xataa waxaa jira wiilal inta la kufsaday waliba la dilay marka kiisaskaas wasaaradda insha allah baa ribootkeeda idan siin doonta next waa inay ku laabtaan muhiim weeye oo ay sheegaan nambarka saxda ah oo sanadkan dhacay guurka degdeg ah runtii waa caqabad jirta markaad fiirisid dhanka waxbarashada markaad fiirisid dhanka dhismaha qoyska laana responsibility-ga qoysku u baahan yahay waa inuu qofku maajuur yahay gabar iyo wiil labadaba anigu waxaan ka mid ahay tiimka guurka degdega kusoo guursaday waxaan isdhihi karaa waliba macalimad maaragtay challengeskiisa sharixi karta inaan ahay waxaa jirtay inaan cumar samantar casharo ka bixinayna volunteer a gabdhaha maadaama ay dugsigii sare ku jiraan saddexda galaas oo ugu sarreysa oo tuuga trigii foorka annagoo ula jeednay inaan gabdhaha calashaan aan xoogaa nidhaahno maaragta guurku waa wax ilaahay baneeyey oo wanaagsan oo ummadda muslimiinta inay guurka la fududeeyo oo la cuslayn oo la guursado oo muslimiinta la tarmiyo waa sunne guurkuna waa nooc cibaadada ka mid ah ayaduna waa wax wanaagsan oo ma caqabadaynayno laakiin waxaan xogogaal u nahay aniga khaasatan xogogaal u ahay hooyada dhibaatada ku dhacda aniga waxaan ku barbaaray waqti burbur ah aan waxbarasho fiican jirin jaamacad jirin guurka degdeg ah duruuf baa igu khasbaysada halka jaamacadoo furan in nin la guursaday ahayd laakiin runtii hadda waxaan aada ula yaabaa gabdhaha heli kara inay dugsi sare dhammeeyaan inay jaamacado bartaan waxaan qabaa haddaan kusoo beegmaa waqtigan maanta waxaan idinla hortaagnaan lahaa anoo b h d ah macnaha markaan fiiriyo hanka aan waxbarashada u leeyahay waan guursaday responsibility-gii layga rabay runtii ma buuxin ma dhaliilayo odagaygii laakiin waxaan dhaliilayaa inaanan anugu ahayn maajuur leanna waxaa layga rabaa ama noloshu markay midow yeelato samir baa la rabaa dulqaad baa la rabaa wax badan baa la rabaa adkaysi baa la rabaa intaa midna ma lahayn waxaa dhacday inaan reerkaygii dumi in aniga ilmahaygii noqonay in aan u qabay in layga gardaran yahay inaan colaad qaaday in maaragta aan macnaha waxaa layaaba disappointin aan noqdayoo waxyaalo maskaxdaadu simbali ah markay aragto oo aadan laakiin waayo arag u ahayn waxay noqonayaan inaad u malaysid dhib keligaa kugu dhacday ama waxyaalo nasiib daraayo adigoo aada la kulantay oo xitaa naftaada laftigeeda gabdhaha gaarsiiyey haddaad fiirisid heerka depressionka haweenka runtii waa unright wey wax la qiyaasi kara ma ahan markan waxaad arkaysaa adoo dariiq maraya qof dumar oo isla hadlaysa waxyaalaha gaarsiiye haddaad dib u baadhid waxay haysataa 11 caruura ama 12 caruura
waxay ku guursatay dhalinyaranimo waad arkaysaa qof weyn ma ahan nolosheedii islaamnimada caawinaysay waxaan isleeyahay haddaysan islaam ahayn waxay isku samayn lahayd suicide marka fiiriso runtii laakiin dee ummaddu markay dad muslima tahay waxbaa jira xakamaynaya waxaasoo dhanaynaha waxaa sabab u ah guurka degdega ah cidna faa'iido uguma jirto dhismaha qoyskaagaan faa'iido ugu jirin dhalitaanka ilmahaad dhali doontii mustaqbalkoodaan faa'iido ugu jirin qofka aad la noolaanaysaan faa'iido ugu jirin oo magaciisa markii la fiiriyo marka waxay ku fiican tahay guurku inuu yahay soomaalidu waaga horeeto dad fiirisid dad baa culturkii aaminsana waxay ku dhahayaan weligeedaa gabdhaha iyadoo 13 sano jira nin la siin jiray guur marka guur wuu ahaa oo ma dhahayo guur ma ahayn laakiin waxay ahayd gabar 14 jira baa waxaa la siin jiray 60 jir nin ah xoolaha laga dhaafsan jiray riix iyo raaxaba waxay ku khasbanayd inay la noolaato laakiin waa ahayna farxad ku nooleyd ilmayda responsibility-ga laga rabaana maxay ahayd waxay ahayd inay ilmo dhasho iyo inay ariga raacdo iyo wixii agaba marka reerkaas lagu xeynayo inay adigu khaadim inay wax yaroo aan badnayn marka aniga markay ugu dhacday taas waxaan aaminsanahay dadka ugu aan dhihi karo hooyooyinka ugu kartida badan inaan ka mid ahay barnaamijka hadda toddobaadkan intaasi ayaan ku koobaynaa waynoo toddobaadka dambe iyo qayb labaad oo arrimahan la xidhiidha.